daa wadiya ku soo dhawaada calansida media, fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sare kumeel kufur. Wararkii ugu dambeeyey oo xiise badan, ciidamada Kenya oo xasuuq ba'an loo geystay isla markaana 10 sarkaal oo sarsare laga dilay iyo Al-Shabaab oo ku faantay isla markaana sheegtay waa jawaabtii ay kaga soo xadgudubta dalkayna Soomaaliya. Hawada, cirka, dhulka iyo badda ayay sheegeen. Sidoo kale Al-Shabaab oo 82 jir meel fagaare ah ku toogtaasay yeeshay warkaasi oo aan idiin hayno degmada Fido ayay ka dhacday. Sidoo kale Puntland oo soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa abid ee kasoo gastay maamulka Soomaaliya isla markaana hubaysan tignika fara badan iyo halkaas lagu soo bandhigay. Sidoo kale madaxweyne Trump oo cunsurinimadii uu kula kacay ummadda Soomaaliyeed meel fagaaraha lagu garbaashay iyo duqa Minnesota oo arrintaasi ka garbaashay madaxweyne Trump. Sidoo kale waxaa maqlaysaa barnaamijyo xooggan oo loogu soo horjeeda Caleema Saarkii, madaxweyne Axmedowe iyo Sheikh Shariif iyo Xasan Sheikh oo ka qayb galay oo halkaas lagu soo bandhigay isla markaana xog loo cambaareeyay. Warkaas ayaa daawanaysaan. Fadlan subscribe sare kumbaleelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo firaash ah. Hase yeeshee, qodobka ugu horeyna haddii aan ku horeyno, Al-Shabaab oo xasuuq ba'an u geysatay 10 askari oo ka dhishay oo ka tirsan ciidamada Kenya isla markaana gebi ahaanba halkaas ku burburay. Ugu yaraan 10 askar oo booliiska Kenya ayaa lagu dilay qarax haleelay baabuurkooda oo maraya meel u dhow xuduudda Soomaaliya sabtidii, sida lagu waashalay sida la sheegay warbixin ka soo baxday booliiska ay heshay wakaaladda wararka adduunka ee Reuters. Booliiska ayaa rumaysan in miinada dhalisay qaraxa ay aasaaseen dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ee Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta Reuters. Bayaan kale oo ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in dhowr sarkaal oo ay ka mid yihiin dadka dhintay, inkastoo aan la shaacinin tirada rasmiga ah iyo magacyadooda oo dhammaystiran. War lagu baahiyay warbaahinta Al-Shabaab ayaa xarakada ku sheegatay mas-uuliyadda weerarka, iyadoo sheegtay in guutooyinkii kooxda ee ka howlgalay dhulka NFD ay ku guuleysteen inay fuliyaan howlgalkii sida tooska ahaa, isla markaana lagu xasuuqay 10 askari ayay bartooda ku sheegeen. Sidoo kale Al-Shabaab oo ku faantay isla markaana sheegtay inay sii wadayaan maadaama ay Kenya xadgudubyo ba'an ku hayso, dowladda Soomaaliya aysan waxba ka qaban karin. Sida ay sheegtay Al-Shabaab, qaraxa lala eegtay gaariga ay wateen ciidamada Kenya ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Liboyo ee Mandera, waxaana uu ku burburay gaarigaasi gebi ahaanba halkii, isla markaana gaariga sawirkooda ay soo bandhigeen oo aad moodid halkaasi cag taayir ah ku gubatay. Qaraxa ayaa ah mid ka mid ah kuwii ugu dhimashada badnaa ee ciidamada Kenya ku gaaray gudaha dalka, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay inta badan weeraradeeda ka fulisa gobollada waqooyi bari ee xadka la ah Soomaaliya, isla markaana xeebahana ku dhow. Hase yeeshee, weli wax war ah kama soo bixin saraakiisha Kenya halkaasi lagu xasuuqay taliyahooda iyo madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee, wararkayna xiga ayaan ku soo qaadan doonaa daawadayaal. Haddii aan u siqno qodobka xiga, Al-Shabaab oo meel fagaare ah ku toogtay mas-uul ay sheegeen inuu ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle, isla markaana 82 jir ah, hase yeeshee Fiido ayuu tagay isla meeshii ayay kasoo qabteen halka ayayna ku toogteen. Al-Shabaab ayaa shalay galab fagaaro ku yaala deegaanka Fiido ee ku yaala xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxa ay toogasho toos ah ku sameeyeen nin oday ah oo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle isla markaana xaafad ka mid ahaa magaalada Jowhar oo gudoomiye ka ahaa, sida la sheegay. Ninka la toogtay oo lagu magacaabo Cali Cabdulaahi Xasan oo 82 sano jir ah ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inuu ahaa gudoomiyaha xaafadda Buula Sheekh ee magaalada Jowhar. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegtay in ninkan gacanta ku soo dhigeen ciidankooda oo khirtay dembiyadii lagu soo eedeeyey ee ahaa inuu xubin ka ahaa maamulka Hirshabeelle, waxaana maxkamadda ninka ku riday xukun dil ah, shalayna lagu fuliyay isla markaana meel fagaare ah la keenay dadka boqolaal qofood ay daawanayeen. Al-Shabaab ayaa marar badan deegaano iyo degmooyin ay maamulaan waxa ay ku toogtaan dad lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalka, iyo dad kale iyagana lagu eedeeyey in ay basaasiin ahaayeen. Hase yeeshee, meel kasta oo ay joogaan ayay fagaaraha keenaan kadibna ay ku toogtaan. Ma aha markii ugu horreysay oday noocan oo kale ay dilayaan, waa inta badan lama koobi kara dadka ay dileen. Haddii aan ku siiqno wararkayna xiga, maamulka Puntland oo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa abid ee kasoo goosta Soomaaliland hub iyo gaadiid iyo ciidamo fara badan. Saraakiisha ciidamada Puntland ee ka howlgala gobolka Sanaag ayaa saaka soo bandhigay ciidamo ay sheegeen inay kasoo goosteen dhanka iyo Soomaaliland, hase yeeshee ciidamo aad u fara badan ah. Ciidamada oo watay hub iyo gaadiid dagaal ayaa Puntland waxa ay sheegteen inay ka tirsanaayeen guudada 93-aad
ciidanka maamulka Soomaaliland kana howlgali jireen deegaanka Ceelbu ee gobolka Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Warbaahinta Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in ciidankaasi uu hoggaaminayay Gaashaanle Mustafa Saciid Toor oo ahaa taliyihii haystay aagga Ceelbu. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada soo goostay ay haatan ku sugan yihiin badhan halka ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta degmadaasi ee Puntland. Dhinaca kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay Soomaaliland oo ku aadan ciidamada ka soo goostay isla markaana ay soo bandhigeen maamulka Soomaaliland halkaasna dowlad tus ka sameynaya. Ma ahan markii ugu horreysay oo Puntland ay soo bandhigto ciidamo ka tirsan Soomaaliland oo ku biiray maamulkooda gobolka Sool iyo Sanaag, hase yeeshee marar badan ayay soo bandhigeen iyagoona dhahaya ciidamo ka soo goostay Soomaaliland ayaana hayna halkan soo bandhigay. Dhinaca kale, haddii aan ku siigno qodobka kale, madaxweyne Trump oo lagu cambaareeyey cunsurinimadii oo kula kacay Soomaalida Minneapolis isla markaana garbaash xooggan looga jawaabay, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhaleecayn xooggan kala kulmay kadib markii uu ka hor yimid soo dhaweyntii qaxooti badan oo Soomaali ah oo soo gelayay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Cunsuri madaxweyne Trump oo jawaab culus laga siiyey qaybo kasta ee bulshada ka mid ah, xisbiga dimuqraadiga ee Minnesota Muslimiinta iyo ururo kale oo caalami ah ayaa cambaareyn culus u jeediyey madaxweyne Trump, waxaana ay ku eedeeyeen inuu ku dhawaaqay hadallo gaf ah oo cunsurinimo ah isla markaana nin madaxa uusan ku dhawaaqin. Awad ayaa intaasi ku daray in dadka cadaanka ahi ay soo dhaweyn falka cunsuriyiinta ah ee ku dhawaaqay madaxweynaha ugu cunsurisan caalamka madaxweyne Trump ee tinta kasii bidaysa. Waxaasoo dhan waxaa kasii murugsan in dhagaystayaasha cadaanka ahi ay soo dhaweeyeen cunsuriyinimada iyo in hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee jamhuuriga ay aamusaan ama xitaa ay taageersan ama ay taageeraan fowdada noocaas ah oo kula kacay madaxweynaha Trump, ayuu yiri Awad oo hadalkiisa sii watay. Ugu dambeyntii, Jacob Frey oo ah duqa magaalada Minneapolis ayaa tilmaamay Trump inuu noqday nin xumaaday isla markaana uu gafay dadka soo galootiga ah, isla markaana arintaas lagu yaqaano taasina ay ku tahay mustaqbal xumadiisa dambe. Mr. Frey ayaa sidoo kale qoraal kooban soo bandhigay ama soo dhigay bartiisa Twitterka oo ku sheegay in ogolaasho la siiyey soo galootigii laguna soo dhaweeyey magaalada Minneapolis isla markaana deganaasho la siinayo, hase yeeshee Trumpna aan dheg jalaq loo siinaynin ay halkan ku noolaanayaan. Halkaan naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo gabeelka furo. Qodobkii xiga banaanbaxyo xooggan oo ka dhan ah caleemasaarkii Axmed Madobe oo ka dhacay gobolka Gedo ee degmada Garbahaare isla markaana aad loo hadalhaayo. Dibadbax ballaaran oo lagu soo horjeedo maamulka Jubbaland, gaar ahaan xafladdii caleemasaarka ee Axmed Madobe, ayaa maanta ka dhacay gudaha degmada Garbahaare, xarunta gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya. Banaanbaxa oo ay soo abaabuleen waxgaradka Garbahaare ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah, kuwaas oo ku qaylinaya ereyo ka dhan ah Axmed Madobe. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn u jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda, gaar ahaan madaxweynayaashii dalka soo maray waa Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Axmed iyo kuwii maamul goboleedyada, isla markaana sheegay inay yihiin kuwa ceeboobay. Sidoo kale, dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay si weyn ugu soo horjeedaan doorashadii ka dhacday Kismaayo, iyagoona tilmaamay inay ahayd mid sharci darro ah, isla markaana reer Jubbaland aysan aqbali doonin, hase yeeshee arintaas waxba kama jiraan ay kasoo qaadayaan. Dibadbaxayaashani ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee degmada Garbahaare oo weli hakad ku jira, isla markaana isku socodkii oo gabi ahaanba hakad ku jiro. Maamulka Axmed Madobe ayaa degmooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ka haysan wax taageero ah tan iyo markii uu qabtay hogaamiyaha Jubbaland, isla markaana haba ugu sii darnaatay tii iminka oo mar labaad loogu doortay. Halkaan naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay. Waxaa noo soo socdo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale qaraxyo lala eegtay, isla markaana xalay ayaan soo tibinay markay ahayd
in ciidamo ka tirsan Alfa oo halkaas lagu xasuuqay la soo bandhigay, hase yeeshee maanta ayaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in jubbooyinka iyo shabeellooyinka lagula eegtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaraxyo waaweyn. Hase yeeshee wararkayna xiga ayaan kusoo qaadanaynaa. Daawadayaal, subscribe saar oo ka mid noqo xubnaha halkan ku jira membarka calansida media oo gambaleelka furo, tartiib ha kugu soo dhaco notification-ka si aad u daawatid wararkii oo fresh ah.